saaxiibkay wuxuu ahaa burcadbadeed waxaana uu mar kasta ii sheegi jiray inuu noqday nin taajir ah oo haysta 250,000 oo doolar waxa uu igu casuumay hoteel qurux badan oo aad ii cajab geliyay waxay ahaayeen kuwo aad u qurxoonaa dhammaantood ku celiye bad adeela oo markii taas soo qabtay beerada dalxiis halka sameeyay loo soo dalxiistay